disisyada laga sheegay caalamka Moses ka dhoofiyaan alxamdulillaah annaga waa ka ladanahay nama soo galo eriga asigoo ahaa waakar asigoo bisilna waakaas shirkan jiray ido maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas'uuliyiinta shirkada Sunfresh oo ka shaqeysa arrimaha beeraha iyo mooska iyo qoyahaana ku xeeldheer beeraha ayaa waxay kaga hadleen been abuur ay sheegeen in social media dad u dhashay dalka Morocco ay uga faafiyeen mooska Soomaaliya aqoonyahanada ayaa tilmaamay in ajaanib doonaysa magacdilka mooska dalkeena arintan faafiyeen kuwaas oo moos aan dalkeena ahayn oo tixraac ku jira ku faafiyay baraha bulshada Cabdirasaaq Cabdulla Siyaad iyo Muxuddiin Maxamuud Bariise oo ka tirsan mas'uuliyiinta Sunfresh iyo Dr. Ibrahim Dhaqan Cali oo ku xal dheer arrimaha beeraha oo si adag uga hadlay arintan ayaa sheegay inay tahay mid been abuur ah taas oo la doonayo in lagu sumcad diro mooska dalkeena iyagoo tilmaamay in dowladda Morocco iyo dowlado kale ay muuqaalka laga faafiyay mooska dalkeena ku tilmaameen mid been abuur ah waxaan isku imaanay munaasabadan social media ee lesla dhaxmaray mooska Soomaaliya caalamka lagu faafiyay oo lagu sheegayo cudurro iyo dixriyo laga soo jiidayo programkaas inaan ka hadalno oo aanaga Soomaali ahaan kambaniyadii ka shaqeynayay mooska maxaan ku raadaa intaas soo dhoofinayay inay ka hadlaan oo ay ka dhiibaan aragtidooda iyo ra'yigooda waxa maanta la yaab leh annagoo waqtiga soo marnay ee maanta aan joogno 2021 in mooska Soomaaliya social media inta la soo dhigo balaayo bir inta la qaato la leeyahay tixriya ku jiro oo kasoo laga soo bixiraya oo sumcadda looga dilayo hantida Soomaaliya hantida Soomaaliya maanta ay ku faanto waxaa ka mid ah sida mooska kalluunka iyo xoolaha xoolihii cudur lagu soo sheegay dagaalkuna hadda ma bilaabanin wax hadda bilowday ma aha laakiin cuduradii ugu badnaay oo maanta nuugla dhaliilo meel kasta diin nagala soo galay wax nagala qaado oo ilaahay naga badbaadiyay ayaa hadda heer waxaa la gaaray mooska Soomaaliya shaqo ku lehayn in la yiraahdo tixiya ku jira mooska Soomaaliya ee bandhigga la soo dhigo social media ayaan ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxaas wax ka jira inaysan jirin mooska Soomaaliya oo ka tayo sareeya mara habka hubinta fayoobi dhowrka ee wasaaradda beeruhu ay aasaastay oo aanan moos la dhoofin karin aanan laboratory marin oo mooskeenu wuxuu maraa laboratory inkastoo haddaba moos taasoo la dhoofiyo uusan jirin weli baahida mooska Soomaaliya loo qabo maalin walba waa la soo weydiistaa kambaniyada ay ka mid yihiin Sunfresh oo kale Soomaaliya runtii waxaa ilaahay maadiisa in waddankii loo la sheegay in loo dhoofiyo mooskaas sarxiga laga helay oo u ekaa moos annagu aman dhoofinba oo tayo ahaan maba dhoofino noocaan annagu mooska la dhoofiyo waa kan iyo mid ka sii tayo sareeya waddanka Morocco arrintaas waa beeriyay wasaaraddiisa beeraha waxaa beeriyay maaragtay dowladda Imaaraadka carabta ayaa beeriyay waxaa beeniyay wadamada mooska loo dhoofiyo sida Libya oo kaleeto iyo kuwa dhoofiyo sida Costa Rica iyo Colombia waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno caalamka mooska jecel mooska Soomaaliya ee loo dhoofiyo oo mar walba soo dalbada iyo beeraleyda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed in mooskan aanu tirxi lahayn inaan waxaas ay yihiin wax la fabrikay wax ka jiraysan jirin insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka foojignaadaan mooska Soomaaliya oo ka mid ah kuwa ugu tayada fiican dunida ayaa hadda dalalka loo dhoofiyo waxaa ka mid ah Imaaraadka, Sacuudiga, Liibiya iyo kuwa kale sida Cumar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho